kulanti wacan wanaagsan daawada yaal meelo la duwaynaa aad ka joogtaan kusoo dhawaada markala iyo barnaamijkiina maxaa cusub ee aad kala socon jirteen wararkii ugu dambeeyay ee dadka caanka ah ee Soomaalida iyo kuwa adduunka fanaanada caanka ah ee Ikraan Caraale ayaa markii ugu horeysay ka falcelisay muuqaal fal xun oo qaar ka mid ah dhalinta reer Soomaaliland oo caruurnimo iyo caannimo doona ay u geysay inay ku baahiyaan barta TikTok-ga muuqaalo digasho ah oo ay ku diganayaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho Ikraan Caraale ayaa sheegtay sababta ay qaabkan uga hadleen caruurtani ee mas-uul ka tahay fanaanada Sara Halgan maadaama ay maalin walba ugu sheekeyso xasuuqii ka dhacay Hargeysii Burco labadii sano ee State Kilaa 9-kii ugana dhigtay inay reer Muqdisho geystaan xasuuqaas iyadoo colaad dhexdhigaysa dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Muqdisho oo ay labadoodaba kasoo jeedo Ikraan Caraale maadaama aabaheed reer Muqdisho ahaa hooyadeedna reer Hargeysa tayadna Hargeysa ay ku dhalatay ku kortay Ikraan Caraale ayaa barteeda Facebook-ga hadal kusoo qortay hadalkaas oo dhaliyay buuq fara badan waxaanay tiri horta anigu lama yaabayo ciyaalkan yaryar ee leh waan ku faraxsannahay qarax xamar ka dhacaya sababtoo ah habartan weyn ee Sara Halgan la leeyahayba maalin walba caruurta cuqdad iyo balaayo uga sheekeysa Sara waxaan anigu leeyahay caruurteeda soo koraysa inay arkaan calooshaada bugtay iska aamus mid ka mid ah dadyooga ku xidhan Ikraan Caraale ayaa u qoray Sara Halgan waa qof muxtaram ah walaalo qaranka Soomaaliland baal dahaba kaga jirta iyadoo dumar ah bay dalkeeda u soo halgantay waana la yaqaanaa hana la yaabin dhibaatada iyo xasuuqii loo geystay ummadan reer Soomaaliland ay goobjoog ka ahayd oo boogay xasuusanaysaa xaqna way u leedahay inay ka hadasho midda kale ciyaalka yaryar ee iska hadlayana maaha kuwa wax kasoo qaad leh inta u damqatay ee Soomaaliland ayaa ka badan musiibada xamar ka dhacday ee la qaybsatay murugada waayo waa dad walaalahaya kuna farxi karo dhibaatada walaalkii qof caqli leh shacabka Muqdishona dhib maamay geysan allaha ka dulqaada dhibaatada iyo xasuuqa intii dhimatayna allaha una xaristo waan la dareemaynaa murugada iyo xanuunkaba Ikraan Caraale walaalo qalad hay fahmin Ikraan oo u jawaabta waxay tiri thank you walaalo waan ku fahmay waanan ogahay wixii dhacay ee dadkii xasuuqa geystay maba noola qaarkood dadka hadda dhibaatadu haysato waa dad masaakiina oo aan waxba geysan hooyo adiga oo kale ah oo caruurteedu u shaqo tagtay waa ku nafaayda caruur yaryar oo iskuul loo diray ayaa ku nafaaya marka dadku waa wada walaalo marka laga soo tago soomaalinimo waa inaan iyo abtigii marka in la dhaho waan ku faraxsanahay waan ka xumahay hees wanaagsan waqtiyada fanka waad ku cusbayd baan rajaynayaa sidan hadda maad ahayno in badan lamaad qabsan heestaasi wadaniga siday kugu ahayd horta heese badan oo ka horreeyay baan qaaday marka aan can iyo qaadayay laakiin markii aan heesta qaadayay oon stageka soo istaagay habeenka mareen mursal baa barnaamijka sameynaysay barnaamijkaas aan mareen mursal kula biisi ahayn heesta waxaan gobol baan deganaa markaa gobol baan ka imid habeenkii baan studioga tegay waan duubay gobolkayga yar kabacdi habeenkii wiigii ku xigeena waxaan lahayn ba xaflada stageka markan saa usoo istaagin macaay baa waxaan dareemay in shucuuriyad gooniya inaan ka duwanay dadka kale ayaan dareemayay marka heesta gabadha Sara Halgan qaadayso waan tiri dhacooday tin iyo cidhib inta jirkiga ka mid ah kuman dhaawaciyo kuma yaan dhintaan ka dhadhaminaya calayo marka dhahayso saaka waxaa ay hortay mobialityga wixii Soomaaliland soo maray long time anigu Hargeysaan intaa ku leekaaday oo iska ciyaal iskuulkii baa iska ciyaal xaafadkii intaan aan qurbaha tegay mooyaane heestaas markaan qaadayay way iiga duwanayd heesaha kale ee wadaniga markaan qaadayo kas jirkayga dhan tidhidhaca baa isku tugtay ilaa madaxayga
إن ضف فرستي ميانا عشان ده مركا أي كتر توقع أنت إذا صاو فيرنا يا يعني شعور مركا مركا يسبد الشيء exactly نايس الله إله هو وحونا كسنا ودرين يعني الله يابلو مركزين إنه كتر ما مكرنا هذا النوع صبت هنا وصل بير أو سبسكرايب جنب الكتابة سياني كل ده في المقالات نسوق لنا سيدا كلنا جحنا بقى كلنا برا بالشدة جرعان فيسبوك إنستغرام كأي سناب شات كا